rofesork ayaan waxaan dooneynaa bal xaaladda cusub ee dalka soomaliya dhawaan asagoo kasoo noqda dalka ingiriiska nooga sheeken doona waxyaabuhu kusoo arkay dalka ingiriiska sidoo kale rofeok yaa waan ka wareysan doona shirka lagu qaban doono may london oo ku saabsan somalia iyo somalilan ki ankara somal somalilan xaaladda jubooyinka iyo siyaasadda guud ee dalka somaliya rofeor amed kusoo dhawm maxaab wax <us> badan baa cusub waxaa cusub weli dowladda muqdisho laga sameeyey ayaa weli cusub inkasta oo kolka ay dadeediina muujinayso toddoba bilood ku dhowdahay waxaa cusub de shirkaa lagu qabtay magaalada ankara ee turkiga oo ah de somaliland iyo somaalia bal in loo furo albaab ay wadahadal ku yeeshaan oy isla eegaan de taariikhdu halkay taagan tahay inay jibiskusoo noqon karaan in, in so no kale elaga uh, wada hadlo uh, waxaa cusub uh, uh, anigoo imika kasoo noqday muddo afar cisha laga jooga magaalada london oo mm -hmm. lay weydiiyey inaan waraaq in keeno ka hadlaysa qiyaasta uh, aan ka qabo waxaa la yidhao stakeholde dadka inta waaweyn ku leh qadiyada ummadda soomaaliyeed eemiska soo fadhiisan kara ayaa cusub

in dowlad la dhiso oo dowladdaasu ay noqoto mid ku dadaasha inay keento rajadii laga qabay wakhtiga cusub ee furmay oo dowlad disku wa wakhti qaato weeyi taasi waawa waa ko warku wuxuu nagu soo gaadhayaa in dowladdu ay aada gacanta ugu qabatay oo ay wado sida ammaankii loo soo dhisayo amba dhulkii dowladu ay la soo hadhay ee laga saaray ciidamadii argagixisada lagu sheegay abag aamba ha noqoto magaalada muqdisho oo kale sida loo adkaynayo nabadgelyadeedii oo ciidamada bulska ilaaliaouwad xooglstrsdaleemrcaykaainay jiraanwarnaggaawaanaagwaaaabaa

buxasan mm -hmm. shekh uh, dowladda ummada uh, soomaalidu ay u dhiibtay oo aanu aan ka mid si. mm -hmm. ahaa dadkii codkasii inay u eeg tahay inuu isagu aanu anba fahmin amba ay ka tahay ukas in uu ka tallaabsado sida shaqada loo kala qeybsanaya isagaiyo raislwasaara aynuunka distoorka cusub wuxuudhisayaaraswasaarah hu inuu yahay qofka executiv officer dolada madaxda e haada malin wabawaaada yaabaoosiki weyn aka fadhi markhawlaa waaweyn ay yimaadaan e ubaahan alaaleysiinloola tago ada cabdla cumanallanaarit madayne lamid h arioo marosidayaraaabi gtaa imkaa kula tarin lahaa

liiya labatankeygii jula la isku daray kowdii julay la bilaabay labadaas oo maanta kala fogaaday ambkalabal isku dayaan inay wax wadaagi karaan oo wadaagaasisku soo dhoweeyo mar labaad neeftooda iyo aragooda iyo maskaxdooda ayay talaabo yar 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 ay kamid tahay ee la qaadayey in la qaado todobo qodob baa laga soo saaray waxweyn maanta laga dhigi karo de raasamaal ma aha inhadal wanaagsanba ls oo ay kamid taha in xumaanta la yareey cadaawada la yareyo in dhaaalaa adyadka mwkaimaasi cadalada malaha wa loo yarqeybsado arima caynkaas laga wadosuaaa iwedintal waatahadii somalilan iyomal meel wada fadisteen oo bisasoosocto meyna shirka london waaa taha somalilan madaxweynahood sheega inusa ka qeybgelin marka hadalkan socda maxuu tarayaa mar haduu madaxweynihii somalilan uusheegay marnabo mowqifkooda goonistaga inaysan marnabo s ka noqonn mxtaramarwdhadaa somali iysomlilaadehirkasoo socda may anigu sidaan ku ahristay ma aha shir ujeedadiisu ay tahay in lagu habeeyo somaliland iyo somaaliya sida laysugu soo celinayo waxa anigu warkay soo gaau yahay londodewaan ka yimid muiisha laga joogo in shirkaas yahay mid lagaga hadlayo dibu dhiska soomali iyo nolohii wadn dadka somali dibloo dhisaaahaa caimad iya hwlcnaalaga hae waana mid loo baahan yahay insi wanaagsan loo galo oo adunyadu ay keento kayd xoogle ay keento lakiin an waxaan qabaa dadka somalilan ku nool iyo madaxdoodu ma qabo inay yihiin dad indhaha iyo dhegaha iyo sanka iyo aka xidhay nmab nwabaa k iin ayihaahn wadnk wanu ka baxan jamhuriyadii markii horena dadkii dhis baan kamidnaha minkan b waay ubaahantahawaa keenay inay dad somalilan iyo madadooduna ay aduyandadka soomaalia jooga ee madaxda xamar fadhid aiil a iay ahan darsaan arintaas oo ay keenaan tttkii loo baahnaa iyo de maskaxdii loo baahnad in arintaa lagu fahmo o dooded lagaloaaa

wali lama quysin oo mawjagii weyndlooma gelin halkaasa ku xidhatahasomalilamadadeedua ina macneyaan iyado cad o laaka dhigawaaiyohadasoo nqruudksoo nomali madadeed asan ekh hosodaa in keeno sida arinta loo aha loo calaaloo liqayo de imikana laga sii arka icilkegaade asan sheek uma baahna

siiba kan aduunyadaxiligii dowlada soomaalia iyobaarlamaanka soomaalia iyo dadka soomaaliyeed ay ku baahnayee waa xiligan marka malasdhihi karaa rofesoka qof kasto aqoon leh markuu dantuu rabay uu gaari waayey ayuu isaga tegaa wadankde dantaan rabayhada tahay de aniga tu hasiyaho aandoonayin anigu amba jeebadaha ku buuxsado amba danyaroo shasiyaamb tu xaafadeed aan wato

waxyaaba badan oon arkayo o qaarkoo si buuxda absn sanaodarsa in wa ka sai kar aynigaadan aigu jirma jio jaamicad wanaagsan o xoolo badanle ayaan jooga dinbaan ka s o toban sanad rofssor bu orlejmlrnr labada magaalo wadanka g fica lagu noolaan karomalun abadan ayaan degan

owaaalasocotaa safaarada ingiriiska in laga furay magaalada muqdisho ya tiin inuu soo baxay dalk somaliadii dagaaladii magaalada muqdisho ka taagnaa ay soo dhamaanayaan oowoa ieliduyagaaysaaad a eenangs waaaabaa saaaradhu markay in yar qadaadaato aa uwa ugu horey orda aynoda horna wansoo aragna adduyada kalewaa aynkaas aniga safaaradaha ajnabiga inay yimaadaan magaalada muqdisho ay fadhiistaan waxba kama qabo de waa wa waa wax soo kordnhe laakiin taa maha xisaabtu haddii waddanka la dhisaya xisaabtu waxa weeya adigu safaaradaha addunyada kala aad geysato yal

amuuraha ugu waaweyne waa kuwaas halka laga doonaya a halkaa iyo halkaa dadka doonaya sidaa iyo sidaa inay u eeg yihiin ssafaaradahan la furay lacagta agee looga keenaaaesaaadaausubbaa la furaybal agee looga keenaya lacagta maanta waxaan warhaynaa o la leeyahay baarlmaanka la fahantiisiibaan mashaharooyinkii qaar la siin agee looga keenaya

jamcyadda qurumaha ka dhaaysa meelaha hah laga cabe lo mee ynkaas ayaanu kula balanakla heekagurigii saiirka uu ku jiri jiray jamada rumaha ka dhaaysana waa lasoo sheegay intuu qurmay u baabaay inuu iska xidhan yahay a markaa safaaradaa layska furay warwaaxaasi waa wiii hore inoo baabiyey

marka dambe addoon bay noqdaan soacid kale un ba utimayt oo gumaysataa aagarmas inta iyagu isgumaystaan baa dusha dambe lagaga yimaada marka runta iyo xoriyadda maskaxda iyo qalbigu waa lagama maarmaan haddaynu intaa helno cadaalad iyo karti lagu daro w b in umaa somalis no of aad bmintaan barnaamijka gabagaben waxaajira hadaba niversal t v dadka noo yimaado mararka qaarkood waala kabtana waxaa jira dhinaca fanka si aad baad fanka ujecesha waliba haysihii hore aad baad uga heshaa marka caawe maxaad noogu soo gebagabensa aw anigu idin heesi maayo adig iyo dadka walaaleheen e adunyada inaga dhegeysanaya hestnawaa layga yaqaano dadki laahay ku manaystay ayaa meealba jooga nanint aaend yaraasadintn soo aadqof aad u tumaya ayan waxoogaa garaaci karna lin intnaka oanlahaa arintannumadi hadii ay iska, iska xidho hees iyo gabay iyo riyad iyo uraambur iyo geeraar

godad waaweyn baa la galaayo dhuxusha laga soo oda colmineb ingriiska lagu yidhaha uu dumaa markuu roob iyo aynkaasi da-aan amba gariir u dhaco waktigu adkaado shimbir ayaa ku dhex nool dhulkaa boholaa dhuxusha laga qodo laga soo saaro shimbirtaas canariba af ingiriisga lagu yidhaha way ku nooshahay halka

rug iy itudurai arkawaaa leyaha abwaanada iyo ananiinta waaiiiidadk isk dilaa marnaba magartaa wakuso dsibykuso od marka damba goduduaaaduyadku amtaanu iska ilaalino ananiinta halagalo m lajoogadiadowadnka gudihiis in la xanaaneeyo daranyada laga ilaaliyo ykuwa gaboobey la dhadhabo ga oo la hagaajiyo oo la asturo yloo sameeyo dhulkay ka heesayeen riwaayadaha ka dhigayeen gabiga lasoo bandhigaye in lasoo noolayo dheecaankii umada soomaalida dhiigii umada soomalida jirkeyga waday in lasoo noolayo waa lagama maarmaan